in dalka si walba loo boobana tii la yeli maayo in qalin lagu boobo iyo in wasaaradda gaadiidku da shaqadeed wax kale ma aha in qabataba ahayd oo ku ilaaliso ninka contractor-ka ahi تعيد بكو توريه ليه بيوال ديلا بلاش كو مسينا أفايانكا حسبقا معارض كوعود محمد علي بلال أو مانتا تلفيشن كسي بيه سيقار أولاها اللي أيا وحا وكاها اللي بربرك حوغن إيه سوق عري ودادا بربارا كاردان إيا سيدوه كلا بريتش مهيم واح بلشدا وحا نو حسي أفايانكو إنا يتهاي عد مشاريع دا سيلا سيئ إن لغلا حساب تما ودوين كان لامدة تن كتبار دا بربارا كاردان إلا وچالة بربر آد يا آد يا آد وحنا يا كويمي وحا كان داتكي حسي ياشا كونتراكس كدتك لسيي بسي بوندوينكا وحي سمايان عيد بيتتك نتورين عيد وانا دمبي وحنا وحاوي خيامة قدم شركة دي قادتي وحي هيد ان لغو إلى عليو ولا ايغو او انشنيرو من لانا سومالي لانا هي انشنيرو الله دلو ويكو كورتشوكتو هادان wasaaradda gaadiidku da shaqadeed wax kale ma aha in qabataba ahayd oo ku ilaaliso ninka contractor-ka ahi daciid buu ku tuuraya halkuu sameeto iyo sibidlo iyo daawo system samayn lahaa lacagta badan buu diidaya wax laga yaaba halkii buundaba inay ilaa $1 million ku baxday sida lagu qiimeynayo ma $4 million iyo qaarkood ay gaarayaan marka waxa weeye waxaas wax loo dulqaadan karo maaha shirkadii Libby Well contract-kii deen wayna siisay inagana inaan ku dilaalino ay ahay inaan dadkii sii qaatay yaa in lagu kor joogteeyo ayay ahayen marka waxa dhibaatada leh oo lala xisaabtamaya ciddii contract-ka bixisay iyo ciddii qaadatay iyo wasaaradda gaadiidka dhulka ayaa ku shaqulay inay ilaaliso waxan iyo hay'adda wadooyinkuba ma aha inay ma yaro lacag contract qaataa ciid inta laynoo tuuro lanagaga yaaco lacagtina somaliland ayay ku qoran tahay Libby Well de la bilash kuma siina waa lacag dhulka maalgashi la geliyey weeye waxaana wax loo dulqaadan karo maaha in dalka si walba loo boobana dee la yeeli maayo in qalin lagu boobo iyo in gacantii lagu boobo maaha wax loo dulqaadan karo dadku ma yeeliyaan way waxa laga daba tagaa wasaaradda gaadiidka weliba wasaaradda maamulkii hore jiray wasiirkii hore jiray in la xisaabtamo weeye maaha wasiirka cusub hadda waa kuwa cusub yahay waa taash noqonaya maya wuxuu noqonayaa cataas maaha waa wasiirkii cabdillaahi gaahid cabdillaahi bukur wasiirka gaahidka isagaa isaga in la xisaabtamo weeye oo lagu ilaaliyo oo la dabagalo guddidii baarlamaanku wuxuu leeyahay guddi dabagalka hantida way dabagalaan oo eegaan inkastoo aadka iyo shalay soo eegeen oo tageen iyo maantaba haddana way la dabagala oo su-aalo laga weydiiya oo dalka wax la iska weydiiya oo nin walba intuu guri booba iyo inuu dhul booba iyo inuu waddo booba dee la dulqaadan kari maayo wax loo dulqaadanayo maaha waa la iskaga daba imanaya nin kastoo guri dhistay dowladeed yaa waa lagaga daba imanaya waa la xisaabtamaya xagga keento waa la garanaya qof walba ikamkiisa iyo beejigiisaba wuxuu guri inuu ku dhisan karo inaan ku dhisan karin haddii nin walba wasiir walba intuu guri qaato iska tago maxaa dalka looga tegaya dadkaa gaajoolanyaa leh dee hantida umada adigaa leh oo anigaa leh oo adigaa leh ma fahamti wax qof bixin kara ma laha dad baa qolas xukuumadda soo bixisa qof qof siin karta ma leh umadaa leh hanti umadeed weeye 100 kun sano hadday noqoto waa la xisaabtamaya maray noqotoba inta badan waxaa jirta fayan in mashaariicda waaweyn ee arrimaha bulshada dhanka bulshada ee muhiim u ah bulshada markay arrin la hirgelinayo ee dowladda shaqada ku leedahay in badi ay mashaariicdaas Soomaaliland marka la joogo ay markiiba burburaan oo ay fashilmaan laakiin marka cid gaar ah ay leedahay ay waaraan oo aan wax dhibaato ama burburi aanay ku iman maxaad is leedahay markaasi xoolii dowladda sida u dayacnaantaasi ah mise waxaa jira in hagrasho dhanka dowladda ma hantida dowladda had iyo jeer dadku waxay moodaan waxaan cidwadahay oo aan lagu xisaabtamayn waa ilka barafadka iyo wadadu lisayo gurigu lisanayo dee isaga kantaroosa laakiin ta waa hanti ubulta ka dhexaysa laakiin waa khaad baa laga fahmay shirkadda la siiyo contract ee contract-kii kasoo bixi weyda oo wax loo malmalaysa dowladda maxkamadda soo taaga waa muhiim oo lagu qabsa haddii guri lisayso yarday wadadu lisayso yarday iskuul lisaysaba ma fahanti yarday barka lisaysaba waxa saara bartanta in hawada lagu qaybsado ceydinka intaan waxiiba la lisin dowladda wax loo malmalaqo bis
واو اسبوع كيسوف يا عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله سيح معاك كوش بطي واحد كوش بتحيل مفرن $10 بات كوش بان كرتاش 10 بات كوش بان كرتاش 10 يتون بات كوش بان كرتاش لبات 10 بات كوش